samafalka waa camal alla kugu siinaya farxad iyo qalbi deganaan kumana sii jirto inaad samafasho bisha barakaysan ee ramadaan dadku kala wanaagsana oo kala naxariis badana warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa samafalo bisha ramadaan quudiya in ka badan laba boqol oo qoys haddaba waa kuma weliid alhataab muhanad alhayqi ayaa ka waramaya sida naxariista leh ee alhataab ugu sama falo danyarta ka agdhow aagga uu deggan yahay muhaned al hayqi kama uusan warqabin cuntada jariisha ka hor inta uusan dhadhamin ramadaankii lasoo dhaafay kadib markii uu saxan cuntada jariisha ah ka helay dariskiisa welid al hataab kaas oo si iskiis a ugu kariya dadka ku nool xaafadda shajaya ea cuntada jarisa waxaa laga sameeyaa sareen la dubay oo la shiilay oo lagu daray cusbo iyo xawaash alhataab markii ugu horreysay ee jariisha u karsaday oo uu u qaybiyey masaakiinta inta lagu guda jiray bisha ramadaan sanadkii labada kun sideed iyo tobanka ma uusan filaynin inuu helayo ogolaansho iyo dalab ballaaran hadda sanadkii afaraad ee uu karinayo jariisha bisha ramadaan al khataab ayaa yidhi sida tan sheekadu aniga waxay igu bilaabatay si kadis ah iyo qorshola-aan laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ahay ilaha farxad u ah dad badan waana sii wadi doonaa caadadan ramadaan kasta inta noloshayda ka hadhay isaga oo ka hadlaya markii ugu horreysay ee uu sameeyo cuntada caadiga ah waxa uu yidhi waxay ahayd tiro yar oo aan ka badnayn saddex kilo garam oo sareen ah ma aanan aqoon sida loo qaybiyo iyo haddii ay qancinayso dadka si kastaba ha ahaatee waxay iigu filnaatay waqtigaas ayuu yidhi kaliya toban qoys in ay quudiso bishii ramadaan ee sanadkii xigay al hataab waxa ay soo qaabishay asaga oo aada u diyaarsan waxaana u fududaatay inuu weel weyn oo jariisho ah ku quudiyo boqol qoys sanad kadibna waxa uu quudiyay labo boqol iyo labaatan qoys wuxuu sidoo kale cunno ku filan afur iyo saxuur siiyaa boqol qof oo ka mid ah qoysaska waayeelka ah kuwaas oo aanan soo gaari karin goobta uu cuntada ku bixiyo ereyada ammaanta iyo aqbalaada ku dheehan ayaa dhiiri geliya al hataab inuu sii horumariyo fikirkiisa samafalka ah alhataab waxa uu alla siiyey saddex caruur ah kuwaas oo la fududeeya hawsha karinta cuntada una qaybiya dadka saboolka ah ee xaafadda degan waxay shaqeeyaan maalin kasta laga bilaabo galabkii ilaa afurka al hataab wuxuu farxaddiisa geliyay una arkaa inuu farxad ka heli karo kaliya caawinta dadka tabaalaysan oo caawimaada u baahan haddaba daawade adiga maxaa ku farxad geliya mase ku haminaysaa inaad noqoto samafala dadkiisa caawiya